halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo aad inaga maqlaysaan waa subax axada 26 bisha Luulyo sanada 2020. barnaamijka intiisa badan saaka waxaynu ku soo qaadan doonaa xiisada ka dhalatay xilkii golaha shacabka Soomaaliya uu shalay ka qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre laftigiisa oo xalay hadlay waxa uu sheegay in isagoo u turaya dalka uu xilkii iska casilay. anigoo og in wixii golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajendaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka. haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato. Mareykanka walaac ayuu ka muujiyay qaabka xilka looga qaaday ra'iisul wasaare Khayre, halka doodda arrintaas ka dhalatayna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen axsaabta siyaasadeed ee ku meel gaarka ee dalka. waraysiyo ayaanu idinkaga haynaa. dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya maxay ku talinayaan? waxaa muhiima in danta dadka iyo dadka masaakiinta balanbalay 30 sannadood oo dhowdhow inay qolooyinka madaxda sheeganaya ka naxaan oo yidhaahdaan qayrkeen ka hadhnaya maxaan samaynaa, inay iloobaan dantooda gaarka ah oo danka si run ah uga dhabeeyaan oo ay soo saaraan barnaamij cusub oo doorasho keeni kara. iyo dadka magaalada Gaarisa oo ka carooday 2 nin oo shalay galinkii dambe boolisku ay magaaladaasi ku dileen. barnaamijkan waxaa isku soo dubraday Xasan Cali Geelaan uga Aftaax Ibraahim Cagayarna oo la socodsiinaya, balse marka hore wararka caalamka ayaynu ku bilaabaynaa. Cabdulqaadir Yuusuf Cali. mahadsanid cabdi fitaax. duufaantii ugu horeysay ee sanadkan ayaa ku dhufatay xeebta koonfurta Texas. duufaanta Xenna ayaa wadata roobab iyo dabaylo xoogan oo xawaarahoodu gaarayo ilaa 440 kiiloomitir saacadiiba. duufaanta ayaa ku dhufatay xeebaha koonfureed ee magaalada Corpus Christi oo horeyba ula daalaadhacisay dhibaatooyinka uu horseeday fayraska corona. maamulada dalkaasi Spain ayaa sheegay in ay ixtiraamayaan go'aanka Britain ee ah in muwaadiniinta ka soo socdaala Spain ay galaan karantiil muddo 2 toddobaad ah. hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Madrid ayaa sheegtay in Spain ay bad qabto. maamulada jasiiradda Canary ayaa Britain ka codsaday in laga saaro sharciyada karantiilka ee cusub. dadka ka soo horjeeda qoyska boqortooyada Spain ayaa ku dibadbaxay magaalada Madrid iyadoo ay sare u sii kacayso walaaca laga muujinayo isticmaalka lacagihii boqorkii hore ee Juan Carlos. maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ayaa wado baaritaan la xiriira eedeymahaasi. ugu dambeyntiina mudaharaadayaal ayaa isugu soo baxay magaalada Seattle ee gobolka Washington, kuwaasi oo garab istaag u muujiyay dibadbaxyada ka dhanka ah midabta koorka oo muddo ku siman 2 bilood ka socday gobolka ay deriska yihiin ee Oregon. dibadbaxayaasha ayaa dab qabadsiiyay dhismaha lagu xiro dhalinyarada. warkii subaxnimada waa naga intaa. aad baad u mahadsantahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa. wararka caalamka la socodsiinaya halkaad kala socotaana waa BBC. dhegeystayaal diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. aynu ku bilownay barnaamijkan intiisa badan waxaynu kaga hadli doonaa xiisada ka dhalatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilkii laga qaaday sida uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. haddaba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa isagoo arrintaasi xalay ka hadlayay waxa uu sheegay inuu xilka iska casilay. Xasan Cali Khayre oo muuqaal uu soo duubay soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in wixii shalay ka dhacay golaha shacabka ay ahayd sharci darro isla markaana aan loo marin habraaca saxda ah ee xilka qaadista xukuumadda. waxa uu ku adkaystay in xilka qaadistiisa aanay xitaa ku jirin ajandihii kulanka golaha ee shacabka, balse uu garwaaqsaday inuu iscasilo isagoo sida uu sheegay u turaya dalka si aanan dib loogu laaban buu yiri burbur iyo dhibaato. anigoo og in wixii golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajendaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka. haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale
oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato si aan ugu tiro shacabka Soomaaliyeed qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca mid dhaqaale iyo mid amni mid bulsho ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego dalkan rajo ayaan ka leenahay kulligeen dalka ayaa kulligeen inaga weyn cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo maanta waa maalinteedii aniga ayaa u turay dalka xasan cali khayre waxa uu intaasi ku daray in muddadii uu xilka hayay xukuumaddii uu hogaaminayay ay wax badan qabatay soo celisay sharafta ummadda Soomaaliyeed waa sida uu hadalka u dhigay muddadaas 3 sano iyo barka ah xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guuleysanay howlo waaweyn waxa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku sameeyno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka inaan dib u habeyn ballaaran ku sameeynay nidaamka maaliyadda dalkeena oo dunidu noo soo istaagtay soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay'adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeena muddo dheer dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyay waqti badan waxaan la dagaalanay musuqmaasuqa waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso waxaan ku guuleysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017 uu qof waliba qaatay waxaan ku guuleysanay dowlad wanaag iyo amaano waxaan ku guuleysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed khayre waxa uu carabka ku adkeeyay in muddadii uu xilka hayay uu ka shaqeeyay sidii uu dalka looga qaban lahaa doorasho isla markaana waxa uu ka digay muddo kororsi isagoo ku baaqay in doorashadu ay ku dhacdo xilligii lagu talagalay si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood isku wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed mid amni iyo mid dhaqaale waxaan ka shaqeynay isu keenida dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu keenay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka ku soo fool leh inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyay haddana waxaa muuqata in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii ka dhacay golaha shacabka fikirkaas waan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka 4 sano mar ay doorasho ka dhacdo iyadoo xukunkii ay qorayso dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay ayna tahay kulligeen inaan ilaalino kaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xalay hadlayay dhanka kale dowladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay qaabka ay u dhacday xilka qaadista Xasan Cali Khayre waxaana bayaan qoraal oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka xun tahay ficiladii madaxweynaha iyo aqalka hoose ee baarlamaanka ee Soomaaliya ay kalsoonida kala noqdeen xukuumadda taa oo la sheegay in ay xagaldaacinayso baa la yiri gidi socodka wada hadallada iyo wada xajoodyada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isla wararkaasi ayaynu ku guda jirnaa dhanka kale xilka uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya in laga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa siyaabo kala duwan waxa uga falceliyay xisaabaadka siyaasadeed ee ku meel gaarka ee dalka madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen xisbiyo dhowra ayaa waxa ay sheegtay in kalsoonidii laga laabtay xukuumadda ay ujeedkeedu yahay in doorashada lagu carqaladeeyo isla markaana lagu gool xaarto muddo kororsi qaar kamid ah xubnaha xisbiyada madashaas ayaa waxa ay ku midoobeen ayaa go'aankaasi ka soo horjeestay hase yeeshee waxa go'aankaas inuu kii madasha yahay ku adkaystay xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi gudoomiyaha xisbiga himilo qaran ee ka tirsan madasha xisbiyada qaran waraaqdan soo saarnay waxay ahayd maadaama anagu aanu mar walba u taagnayn inaanu
ka shaqaynayna inay doorashadu xilligeeda ku dhacdo wadankana laga ilaaliyo inuu qalalaasa siyaasadeed u galo ayaa waxaan u aragnay xukuumadda in lagala noqdo kalsoonida inay tahay marmarsiyo aad moodid in lagu dheeraysanayo muddaxileedkii jiray iyo in haddeer oo dhuusamareeb laysugu tegey oo wadahadal lagu soo galay oo la rajaynayey in wadanka uu meel u jihaysto in maaragtay waxaasoo dhan moodid in carqalad hor leh la abuurayo marka arrintaasanu ka digaynay waxaanu ku muujinay dareenka iyaga in aan xukuumad tagta iyo mid timaado toonna annagu aanu taagannahay weli doorashadu waa inay wakhtigeeda ku dhacdaa wax lagu dari doonaana aysan jirin sida ku cad warkaagaba waxaad leedihiin waxaan ka soo horjeednaa in la carqaladeeyo hanaankii doorashada ee dalka marka khayre in xilkii laga qaaday iyo doorashada inay dhacdo maxaa iska khuseeya meeshaan xukuumad baa dhisnayd xukuumadda waxay ka shaqaynaysay doorashadii iyo in wakhtigii doorashada loo asteeyey lagu qabto saad og tahayba shirkii hadda dhuusamareeb waxaa lagu guddoonsaday in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kala socda dowladda federaalka iyo xukuumadaha maamul goboleedyada xubnaha ka ah maamul goboleedyadu qaarkood waaba soo magacaabeen marka meeshii laga sugayey inay xukuumaddu la timaado ciddii ka qaybgeli lahayd guddigaas in xukuumaddii markaa la rido waxaanu u fahamsannahay inay tahay doorashadii in laga shaqeeyo oo wakhtigeedii la qabto diyaaruma nihin halkaasay marka iska waafaqsan yihiin xildhibaan salebaanow laftigaaga waxaad ka mid tahay xildhibaanadii baarlamaanka ee shalay fadhiyey kulankii xilka looga qaaday khayre marka xisbigiina markaan fiirin oo kale xildhibaanaad ku leedihiin meesha marka intii aad warqadan soo saari lahaydeen baarlamaanka idinkaa fadhiyey maxaad uga hadli weyseen xildhibaanadu horta marka de kolley ay baarlamaankooda fadhiyaan dabcan waxaa laga yaabaa inay gudanayaan waajibaad kale marka annaga waxna lagala tashaday in xukuumad la ridi doono iyo inaan la ridi doonin iyo waxaas annagu wax naloo soo gudbiyey ama annagu aanu ka warhaynay ma ahayn marka ciddii ka shaqaynaysa iyo ciddii maxaan soo abaabushay unbaa laga waraysan karaa baan u malayn halka ay sarta ka qurunsan tahay waa halkaasoo maahan laydinkalama tashan marka sidaa daraaddeed yaad u hor istaagaysaa maya annagu maba ka hadlaynaba maxaa loo riday maxaa loo dayn waayey annaga maaha shaqadayadu waxa weeyaan shaqadayadu bictureka guud waddanka nabadgelyadiisa iyo hanaankiisa doorasho inaan la carqalatayn xildhibaane arrintaa waad u taagnaydeen oo mar walba waad ku celin jirteen waadna ku macaaradi jirteen dowladdan iyo xukuumaddii haatan dhacdayba in doorashada wakhtigii loogu talagalay aanay ku qabanayn hadda maxaa isbedelay ileen waa iyagii une maxaa keenay inaad dhahdaan carqaladayn baa la gelinaya doorashadii ma shalay xumaan mise maantay fiican yihiin annagu mowqifka iyagii aanu horey u sheegi jirnay ilaa iyo hadda waxba iskama awalna waxaanu lahayn doorashada hala qabto haddana waxaan leenahay hala qabto annaga waxyaalaha isufaya qaban waayey waxa weeyaan haddeeraa fadhi laga soo kacay oo loo ballamay in doorashada go'aan laga wada gaaro in saamilada siyaasadeed iyo wadda kalena laga soo qaybgeliyo ayaa la sugayay marka burbur cusub iyo xukuumado la bedelayo iyo howlo cusubi waxay dibudhac ku ridayaan broseskii socday oo lagu gaariyo doorashada annagu marka taa wey midaan ka hadlay xisbigan aad guddoomiyaha ka tahay ee himilo qaran wuxuu ka tirsanaa madashii xisbiyada qaran warqadan soo saaray laakiin waxaa baraha bulshada kusoo baxaysa in xildhibaanada qaar oo xisbiyada kale ka tirsanaa in ay gaashaanka u darureen warqadda aad soo saarteen marka soo bilowgii dhammaadkiinni maahan haddaad tihiin madashii xisbiyada qaranka madashu waxay leedahay maamul waxay leedahay procedure ay ku qaadato go'aanada waxay leedahay habraac ay ku soo saarto waraaqaha way dhici kartaa dee qof ka mid ah ama haddii la doonaba laba ka mid ah inay ku qanci waayaan waa wax dhici kara waa wax jiri kara laakiin madasha maamulkeedii iyo mucdamkeedii waraaqdan bay isku raacsan yihiin waana go'aanka rasmiga ah ee madasha ka soo baxay xalka muxuu idinla muuqdaa marka xalku wuxuu noola muuqdaa in dowladda hadda jirta madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha u yahay uu ka digtoonaado ama uu iska ilaaliyo in waddankan uu qalalaaso siyaasadeed galo meeshaanna uma jirto wax laga raadiyo iyo wakti kordhin inuu aamino intii la doortay oo sharciga ahayd oo dastuurka ku qorayd waddankana uu gaarsiiyo xilligii loogu talagalay inuu doorasho u gudbo annaga xalka intaasaan u arag laakiin farmaajo xildhibaan ma ahan baarlamaankii muusan fadhiyin xildhibaanadii baarlamaankaa sameeyey arrintan marka ma xildhibaanadii baarlamaankaa raadinaya muddo kororsi mise madaxweynaha annagu waxaanu aaminsannahay crisisku inuu meelo fara badan ka socdo oo aysan baarlamaanka keliya aysan ahayn marka siaad la socotidba gudoomiyihii hore ee baarlamaanka gacanta dee xilka lagaga qaadayey iyo cidda lalahaa xilka ka qaada waxay ahaayeen golaha shacab laakiin dad baa dee watay mashruuca annaga marka waxaan ka hadlaynaa waxaan wixa keenay iyo meesha ay ka soo jeedaan marka waxaan leenahay madaxweynuhu haddii uu aaminsan yahay haddii dowladdu isbedesho in xil cusub la helayo halkaasaana waxaan leenahay waqti kuma jiro iyaan dalka kale isla gelin kaasi waxa waa xildhibaan salebaan maxamuud xaashi gudoomiyaha xisbiga himilo qaran oo khadka taleefanka ugu waramayay hase yeeshee waxaa jira xisbiga kale u arka in xilka laga
qaaday ra-iisul wasaare xasan cali khayre ay fursad u tahay in dalka ay ka dhacdo doorashadii uu muddaba kasoo shaqeynaya guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee dalka. xildhibaan fawziye yuusuf xaaji aadan oo ah gudoomiyaha xisbiga NDP ahna gudoomiyaha isbahaysiga Hiigsi ay xisbiyada badan ku midoobeen ayaa BBC da waxa uu sheegtay in marka la fiiriyo sida dowladda la riday aanay miisaaniyadda ugu darin doorashada iyo in shuruucdii lagu hagi lahaa ay iskala seexatay ay caddeyn u tahay in aanay doonayn inay doorasho qabato. xildhibaan fawziye khadka taleefanka ay ugu warantay marka hore waxay ka falcelinaysaa hadalka ra-iisul wasaare xasan cali khayre. ra-iisul wasaaruhu hadda waxba kama qaban karin mar haddii xaaladda sidaa u dhacday. dabcan inuu maaragtay tanaasulo wax kaloo hor yaallay ma jirin. inuu yidhaahdo waan resign gareeyeyna isagu siduu u arkayey waxay u ahayd face saving, laakiin sida u dhacday waa wada arkaynay waxaana ahayd wax qoloba dhinacay wax uga arkayso. marka waa un face dhammaaday. waxa weeye soomaaliya geedi socodkaasi ku jirtaa. xilku waa meerto. marka waxaan u malaynayaa waktigaa intaa prime ministerka intaas ilaahay waqtigan uga qoray inuu ku qaato positionkaas. waxaad tiri laba dhinac baa la kala joogay, adigana waxaad tahay gudoomiyihii xisbiga NDP iyo weliba isbahaysigan Hiigsi ee xisbiyada badan ay ku midoobeen. marka dhinaciina sidee u aragtaan wixii dhacay? annagu waxoogaa dareen badan baa nagu jiray oo ah hadaladii prime ministerku uu sii daynayey inaanu raalli ka ahayn inay hal qof hal cod ay dhacdo doorasho madax bannaan. hal qof hal cod ma aha sida universal suffrage-ka adduunka oo dhan meel walba la gaadhay. waa doorashada nooca PR-ka ah iyo tan majoritarianka iminka 4/5 kala dhex dhigay. still dadku xor u codaynayaan. inuu diidanaabanu ka dhadhaminay hadalkiisa dhowr jeer oo uu sharci lasoo ansixiyey oo madaxweynuhu saxeexay oo bulletino ofishaala kusoo baxay oo labada gole saxeexeen oo in badan hore looga soo heshiiyo dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe ka heshiiyeen in la yidhaahdo haddaa dib looga wada hadlaya oo haddaad looga heshiinayo carabkana loo badinayo waxaa lagu noqonaya doorasho dadban iyo 101 qof iyo 1,000 qof. annaga aad baanu u diidanahay, waana diidanayn, waana muddo dheerna waa ka qaylinayna. marka in xilkii uu baneeyey haatan khayre waad ku qanacsantihiin? hadduu hor joogay wixii annagu aanu muddada siniin 5 sannadood u soo diyaar garoobaynay dabcan waa ku qanacsannahay. annaga carqalad kasta oo naga hor imaanaysa inay naga hor leexato waa rabnay. laakiin xildhibaane idinma muuqata miya walaaca ay muujinayaan qaar ka mida xisbiyada siyaasadeed dalka ee ah in arrintan ay carqalad ku tahay hanaankii doorashada? kuma aha, sababtoo ah doorashada already waa la hor taagnaa. doorasho waktigeedii 3 bilood ka hadhay oon wax alla wax loo diyaariyey jirin. baarlamaanku wixiisoo dhan wuu diyaariyey, laakiin xagga dowladda waxba kama jirin. baarlamaanku shuruucdii lasoo diyaarinayey, qoraaradii, everything baarlamaanka xaggiisa way ka dhammaatay. in badan laga haystay oo xagga dowladdu ka haysatay, laakiin akhiiran waa lagu dadaalay in la dhammaystiro. laakiin dowladda xaggeeda waxba kama dhammaanin. marka waxa weeye annaga waxaan u arkaynaa dowladdu inay ka cagajiidaysay doorasho inay dhacdo. maxaa keenay marka in aad leedahay dowladda way ka cagajiidaysay in waqtigii loogu talagalay doorasho lagu qabto? macnuhu waxa weeye haddii aanay budgetkii ugu talagelin, haddii prime ministerka xisbigiisii aanu ilaa hadda samaynin, sideebuu u odhan karaa sharciyadana sanad lagu hayay iyo dheeraad xafiiska sideebaa loo odhan karaa haddana doorasho maalin dib u dhici mayso? annaga ma rabno inay dib u dhacdo, laakiin yaa dib u dhigay. ilaa hadda taakada waxa weeye ma la bixin budgetkii doorashada. 4 sannadood laguma darin budget doorashada lagu qabto. marka annaga su-aal weyn baanu isweydiinaynay, dowladda doorashada inay dhacdo ma rabtaa mise maya? annaga xisbiyada haddaanu nahay hadda iftiin baanu aragnay. waxaan aragnaa hadda at least jid in doorasho dhici karto. laakiin xukuumadda keligii ma ahayn, madaxweynihii dalkaa jiray. maxaad ugu tegi weyseen? isaga laftigiisa wax kama soconayn soo maaha? annaga madaxweynaha iyo xukuumadda iyo prime ministerku dabcan waa iyagaa isku mid ahaayo, iyagaa isdoortay, iyagaa maxay ahayd mas-uuliyadda wada haya. laakiin xafiiska prime ministerka executive ah isagay saaray hawshani. isagaanu ugu tegaynay because isagay la taalay guddiga xuquuqal insaanka si adeega garsoor la sameeyo, si judges loo helo, si maxkamadda constitution u samaysanto. waa jaranjaro dhan. xildhibaane, dadka qaar ayaa waxay idinku eedeynayaan haddii aad tihiin xildhibaanadii qaranka in aad gadaal ka riixaysaan muddo kororsi. marka taasoo haatan macda mar haddii aad xasan cali khayre anagu kama riixayno. aniga hadda aan kula hadlaayo waxaan ku leeyahay doorasho waa la qaban karaa haddii
tii 5 sano loo diyaar garoobayay la ogolaado in la keeno tii 5 sano loo ogoldiray waa tal nidaamka isu dheelitiran ee 5 dawlad goboleed mi 3 magaalo laga samayn karo 2015 baanu lahayn 16 baanu diidanay inta dadban oo aniga iyo tiimam dhan aan ka campaign gareenaynay dadka yaan la lugoynin 4 sano dambe dib u dhacaysa haddana haddii tu dadban la keeno ama wax kale oo ka duwan wixii la soo qorsheeyay la keeno ogow recordka meel dhiga 4 sano kale ku sii xigtana tiimamka yimaada ama dawlad goboleedka ka yimaadaan ama dawladda ka yimaadaan waxa oran doonaa maya tan aanu naqaanaanu rabnaa tan 4.5 ka taasaanu aaminsanahay waxaana noqon ma geli karo marka Soomaaliya waxay noqonaysaa weligeed lugooyada inay ku jirto xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay taasiyada khadka telefoonka ay ugu warramaysaa hadaba dooda doorashada waqtigeedii uu soo galay ma soo xirantay mar haddii Xasan Cali Khayre uu kursigii baneeyay su'aalahaas iyo kuwa kale ayaan waxaan weydiiyay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo inoo macnaynaya marka hore hadalka Khayre iyo waxa baarlamaanka ka dhacay cabdifataax waxa weeye horta baarlamaanku hawsha uu qabtay shalay ahaan waxa weeyaan mid dastuurka iyo danta ummadda ka soo horjeeda waayo sharci ma ay hayn sida wax u qabteen waxay qofka in fursad la siiyo uu isdaafaco hadhowna laga odeeyo taasi waa ta koobaad Xasan Khayre si quman buu u hadlay markuu ka hadlayay inuu dalka u turayo waxa se moodaa imaan fara badan inuu isa siinayo oon wadanka gudihiisa oolin waxa ka dhacay iyo waxa ka soo socday 3 sanadood marka imaan fara badan ayaa jirtoon runtii run ahayn laakiinse si wanaagsan ayuu meesha uga baxay isagaana ka ruud sareeya maanta madaxweynaha iyo baarlamaankaba markaad dhageysatay hadalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo markaad aragtay ficilkii baarlamaanka ee shalay Xasan Cali Khayre ma iscasilay mise xilkii waa laga qaaday ugu horeysa waxa weeyaan dastuurka may marin qoloyinka baarlamaanku si xilka si rasmi ah uga qaadaan laakiinse kolba hadday codeeyeen 170 wax ka badan oo yidhaaheen ma rabno xataa hadday sharci ahaan hayna uga qaadin oo jidkiisoo maraan way ka qaadi kari lahaayeen laakiinse xaqiiqda imika waxa weeyaan waxa ka guuleystay Xasan Khayre ayaa ka guuleystay oo yidhi shaqadii waan iskaga tegay iyo kuna sharci darre ku dhaqmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu aqbalay xilka qaadista ee golaha shacabka ku sameeyeen Xasan Cali Khayre marka arintaas sidee u saameyn doontaa isaga waxa weeye sharaf hadday madaxnimadu leedahay ninkan isaga ayaa la soo baxay markii uu madaxweynaha noqday 3 sanadoodii bar horteed ugu yaraan waxay ahayd inuu siiyo sharafta ah inuu u yeedho hadday baarlamaanku waxaan wadaan hadduuna isagu wadin uu yidhaaho waxyaabahaasaa jira waynankii soo wada shaqaynay hawshii halkaasay maraysaa mala haddee waxa uu u baahannahay inaan isbedelna loo baahan yahay حتى أمو يرين كمو ورجلين مو سكسين مركا واحد تصصى مدحوينه إنه نكصوب حين مسؤولية ديسي وكرفتي فنتي السجن واحد يكون قناص ورن وين ولا جاي أبو إنه نكصوب كمان كريم ولا واحد هرسنا دور بلاد بهرسنا مركا وقت دور كابلاد لجو بدل كرر رئيس الوزراء الدولة ديسة ماشى بمطال مركا ضد دور الشذا مصاحر أنت مرة دي حسن علي خيري وماشى كبح ما مصاحر مسوي حويا حسن علي خيري الدولة ديسو إنه يصد حديث sanadka hore marka la dhaafo inay barnaamij adag oo laga shaqeeyo oo arinta ku saabsan inay sameeyaan baahi lama sameyn arintaasi marka ra'iisul wasaaruhu isaga qaybta ka mas'uula waxa laga yaabaa imika in marka madaxa ra'iiskaliyaan dawlad goboleedyada intooda badan iyo madaxtooyadu oo inta dawlad la soo dhisayaba muddo qaadanaysa dawladdaasi la soo dhisayana sharaf yeelan mayso waa dawlad gacan ku rimisay noqonaysa marka ummadii Soomaaliyeed inay baylaxsan tahay ayaa halka ka muuqata doorashaduna waxa laga yaabaa inay dib u dhacdo haddaan ilaahay wax mucjisada oo weyn una halkan keenin wala Mareykanka oo war soo saaray wuxuu walaac ka muujiyay sida haatan wax u socdaan iyo qaabkii xilka looga qaaday Xasan Cali Khayre marka taa ma loo fasiri karaa wax weyn looma fasiri karo waxa weeyaan diblomatsku way iska hadlaan oo waxay yiraahdaan waxa jira laakiin marka taariikhda dib u raacid waxa darkasa waxyaabo fara badan oo sida ka yidhaahdeen ama Mareykan ha noqoto ama dawladaha kale ha noqoto marka dambe mowqifkii dhacay in iskala qabsadaan ayaa had iyo jeer dhacda tani haday ka duwan tahay waynu arki doonaa wax oran doonaan ma i'tiraafan ra'iisul wasaaraha cusub la keenay laakiin waxaan islaa sidii kuwii horeba u dhici jiray ayuun bay u dhici doontaa wax weyn iska bedeli mayso siyaasadda Mareykanka ee wadanka Soomaalida ku aadan walaal dhanka kale ustaadi waatan madaxda dawlad goboleedyada iyo kuwa dhexaba ay isugu tageen Dhuusamareeb oo heshiis gaareen Dhuusamareeb 2 shir ayay ku ballansanaayeen 15 bisha soo socota shirka muxuu ku dambeyn doonaa wallahi waxa weeyaan qayb waxa kamid ahaa shirkaasi dawladda dhexe wadanka ayaa kamid ahayd oo Xasan Khayre ka mas'uul ah tina meeshay ka baxday marka heshiiskii naafo ayay ku noqonaysaa laakiinse waxa muhiim ah in danta dadka iyo dadka masaakiinta wadanka 263 kun ee murabbac maylka
dadka ku baahsan ee balanbalay 30 sannadood oo dhowdhow inay qolooyinka madaxda sheeganaya ka naxaan oo yidhaahdaan qayrkeen ka hadhnaya maxaan samaynaa inay iloobaan dantooda gaarka ah oo danka si run ah uga dhabeeyaan oo soo saaraan barnaamij cusub oo doorasho keeni kara doorasho qof iyo cod ma dhici karto wadanka intiisa badan dawladda ma xukunto marka sidii loo habeyn lahaa musuqmaasuqa looga dagaalami lahaa dad u qalma meeshaas oo dadka ka naxaynahay u iman lahaayeen hadday ilaahay ka baqanayaan sidaas ay yeeli doonaan laakiinse xasan khayre ka takhaluskiisu nabar weyn ayuu ku noqonayaa shirkii ka socon lahaa magaalada Dhuusamareeb kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo khadka taleefanka igu waramayay bal wararka kale inuu eegnay qaar kamid ah hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa dhaqanka ee deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari wadankan Kenya ayaa cambaariyay dil 2 nin oo rayid ah shalay galinkii dambe booliska ay ugu geysteen magaaladaasi Gaarisa halkaas oo ah magaalada laga soo doorto xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo khadka taleefanka igu waramay arrin boolxun oo masiibo ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa khaasatan suuqa xoolaha markay niman booliis ay ku dileen 2 qof marxuum Aadan Maxamed Madoobe iyo marxuum Xiyadiin Cadow oo ganacsato ka hayeen suuqaas marka waa shay nasiib darro booliska wadanka sida dastuurka iyo sharcigooda u qorayo waxaa la rabaa inay waqti kasta ay badbaadiyaan ummadda iyo naftooda iyo hantidooda xildhibaan marka maxaa keenay in raggaas ganacsatada ah shalay galinkii dambe magaalada lagu dilo arrinka horta kala waana hadda la baarayo dawladda qaybta booliska iyo ururo fara badan oo loo xil saaray inay baaraan markay ciidamada booliska ama ciidamada kale ay xadgub ku sameeyaan rayidka wadanka Kenya waxaa la sheegay inay wiilashan ay meel hotel fadhiyeen nimankan booliskana ay u tageen oo qof ay raadinayeen marka oo dood ka dhacday oo ninkan askariga oo 2 wiil xabad ku dhuftay inta hadda wax aan hayno laakiin xildhibaan dadka qaar waxay sheegayaan in dhibaatada ay dhacday kadib markii booliska isku dayeen in rag ay xiraan dadka qaar deegaankaas degan ay diideen sidaana uu buuqa ku bilowday kadibna sidaa ay dhibaatada ku timid qofkaas oo laga shakiyay inuu dambi uu ku lug leeyahay wadankan asagoo la fiirinaynin qabiilkiisa iyo diintiisa iyo gugiisa iyo meesha uu ka soo joogo wuxuu dastuurka iyo sharciga wadankan uu qoraayo in la qabto oo maxkamad la hor keeno marka sharci qoraayo haddii hataa shacabka ay buuq iyo qayli keenaan in xabad loola baxo askariga wadankan joogo qoriga uu wato waxaa la rabaa inuu qorigaas u isticmaalo sidii ummadda uu cadowga uga dhicin lahaa sidii ummadda hantideeda iyo nafta shacabka uu ku ilaalin lahaa laakiin qoriga looguma diibin inay ummadda ay ku laayaan gobolka dilalka ciidamada lagu eedeeyo kuma cusba weliba adiga madaxdii sarsare ayaad ka mid tahay maxaad mar hore arrintan wax uga qaban weyseen oo tallaabo u qaadi weyseen arrimihii hore iyo arrimaha maanta way kariyaan midda maanta aad weydiinayso waa mid maanta dhacday arrimahan gobolka kelimo Kenyada gabigeeda way ka socday waxa ka dhacday countiga Nandi way ka dhacday wiilka hore marka wax khaasatan hadda u sii gobolkeena mo inkastoo gobolkeena waa saga khaas u leeyahay arrimo maaragtay argixisada iyo nabadgelyada oo sugnayn laakiin arrinka booliska ay ku sameynayaan xaddaafka shacabka gobolkeena loo fiiriyo gobolada kale khaasatan magaalada Nairobi ayaa ka badan waa tahay marka tallaabada xigta ee aad qaadaysaan maxay tahay awalan wiilashii lama aasin waa inaan postmortem sameyno because arrinkan maxkamadu tagaya midda labaad banduulaha ciidamada booliska sirjira inuu ku cadeeyay in askarigii ka dambeeyay dilka 2 qof shalay ka dhacay magaalada Gaarisa in xabsiga la dhigay oo isniinta maxkamad la geeyay inay dawladda iyo hay'adaha kale ee dawliga u baxeen magaalada Gaarisa ay baaritaan ay u sameeyaan waxaa kaloo arrinkan asagana gacanta ku haya dacwadooyinka wadanka khaasatan Nuurdin Xaaji Aadan Barre Ducaale wareysigiisaas ayaan ku soo gabagabeynay idaacadii subaxnimo waxaynu balana 2 duhurnimo inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo